farxan qaroole waxaan rabaa inaan dhaho ilaahay subxaana wa tacaala hau naxariisto sabar iyo iimaan allah nagooda siiyo. waxaan dhihi karnaa waa geeri aada u xanuun badan, laakiin waqti qof weliba waqti uu leeyahay, isaguna waqtigiisu maanta ku ekaa. waxaan leeyahay ilaahay hau naxariisto janaal farxaan, annagana gadaashiisa ilaahay nama fadneeyo. intaa kadib waxaan rajaynayaa in ummadda soomaaliyeed gaar ahaan bulshada gobolka banaadir inay maanta janaal farxaan wuxuu ku baxay gacanta cadowga isagoo ka dagaalamayo meel ka baxsan gobolka banaadir ee caasimadda lana dagaalamayo kooxaha argagixisada. waxaan rajaynayaa in qof weliba uu dareemi doono in cadowgan haddii aan lala dareerin in qof weliba loogu soo galayo gurigiisa. waxaan leeyahay iyadoo lala dariraayo oo goobahay joogaan lagula dariraayo ha la dhinto hana la dhaawacmo, taasaa sharaf iyo sumcad leh. waxaan leeyahay maantay waan jeclayn inuu joogo uu noolaado, laakiin meesha uu ku baxay wuxuu ahaa shahiid. in qof weliba haddii aaba dhimanayso inaad saas u dhimata habboon. marka waxaan leeyahay qof weliba wuu dhimanaa, dadka soomaaliyeed guud ahaan dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay cadowgan islaamka, cadowga soomaaliyeed meelaha looga soo wada jeesto, ilaahayna hau naxariisto janaal farxaan. annaguna waxaan rajaynaynaa inay tan ay noqon doonto tii ay ku soo afjarmi lahaayeen kooxaha argagixisada ah oo la dhihi lahaa maalintii la dilay janaal farxaan oo dhintay ayaa cadow u dambaysay, waayo riyadiisii iyo rajadiisii aan nagala rabay in annaga ka dhabayno oo ka rumayno. ilaahay hau naxariisto samar iyo iman allah nagoo siiyo. si kaara waxaan tacsi u dirayaa qoyska iyo caruurta oo ka baxa janaal farxaan. annagana waxaan u baahannahay in dadka soomaaliyeed gaar ahaan dowladda in mas-uuliyad gaara layska saaro dadka ku jihaadayo nala dagaalamayo kooxaha argagixisada oo ay ugu horreeyaan jananka iyo askarta la dhimatay ee maanta la duugay iyo dadka ku dhimanaya guud ahaan gobollada dalka kuna dhaawacmayo, in dadkaas loo heeliyo loona duceeyo lagana qayb galo dagaalka, taasaa muhiima. waxaan leeyahay ilaahay hau naxariisto janaal farxaan, inta la dhimatana ilaahay hau naxariisto, inta ku jirta howlgalkaana waxaan leeyahay ilaahay ha guuleeyo, inta ku dhaawacantana ilaahay ha caafiyo. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.